ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله قريشتا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الى كرن كيل كعو كرا كعو كرا كعو كرا وان قلبي اسي النقضي وان مش قامي وين دلان هاي وهويدي كان هو ابهي وين دلان هاي هوي انا وان دلان هاي ما حدثناده هوي أمبل يهوي هوي وان دين دعي بلشو دنيار اه اي دولادو كوريج سيفر اياشا قريو اي سي عصر يوغو لستي كد مركل لدومية قريو دوغا او اي حري او دقنايين xariga laga jareeyo 31 guri oo dhawaan ay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo golaha wakiilada shacabka jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya oo iskaashanaya ay u dhiseen bulshada danyarta ah ee ku nool xaafadaha labaad saddexaad iyo shanaad ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida guriyahan oo ay ku baxday lacag ka badan 30 milyan oo bir ayaa la bilaabay xilligii uu socday barnaamijka tabaruucaadka xilliga xagaaga ee dayactirka guriyaha danyarta ay hoyntoodu hooseeyso bisha July ee sanadka 2022 tirsiga caalamka ayaa yahay markii uu madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Umar iyo afayeenka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tadhas Chafu ay dhaafreen barnaamijka tabaruucaadka xilliga xagaaga oo 31 qoys guryahooda loogu dayactirayay maanta ayuuna madaxweynuhu goobjoog u ahaa soo afmarida barnaamijka kadib markii la dhameystiray qorshaha yagleelida guryaha waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan oo bilowgeedii dhamaan internet aan u wada joognay waad ogtihiin guryaha markii la duminayay maalmihii la duminayay nooc ay ahaayeen iyo maanta nooc ay yihiin runtii guryaha la duminayna qalbiyad dunsana ayay soo toosiyeen oo inoo leeyihiin wejiga dadka laga garanaya marka barnaamijka fara badan oo isbeddelka kadib dalka laga bilaabay ayuu mid ka yahay ra-iisul wasaare dr abiy axmed waxyaalo fara badan uu kusoo kordhiyey isbeddelka kadib dalka jira xagga amniga xagga sayniska xagga wax soo saarka xagga siyaasadda wax fara badan isbeddela xagga sharciyada la sameeyey baa jira laakiin barnaamijka ugu muhiimsan ee isleeyahay shacabka qalbigoodi ku xidhaya dowladdu waa barnaamijkan dadka masaakiinta ah in hoos inta loo daadego wax loo qabto marka barnaamijyo fara badan oo masaakiinta wax loo qaban ayaa jira iskuulaad haddii la dhiso caafimaad haddii la sameeyo wadooyin haddii la sameeyo waxaan oo dhani waxay dadka masaakiintiina way ka faa'iidaysanayaan dadka kale ula mid yihiin laakiin si gaar a in guryeynta oo kale halkii yani hadda ka hor ama guryo uu la dhisay oo dowlad dhistay loo sii jiray in iyaga ula ay leeyihiin dadku waa hanti u leeyihiin mulki u leeyihiin in maaragtay ay loo dhiso runtii arrin soo kordhay oo wanaagsan weeyaan waana in la sii ballaariyaa barnaamijkan miisaaniyadda ku baxday 300% waxaa ku daray xukuumadda deegaanka Soomaalida inta kalena aqalka baarlamaanka ee federaalka iyo noo hay hay'ado heer federaal ah ayaa bixiyay boolka waxaa loogu daray 30 kaas boolka isbeddelka lacagta lagu daray oo 10 milyan gaaraysay waxaa loogu daray in standardka guryaha la dhisayo ay noqdaan kuwo wanaagsan oo nolosha dadkan tabaaleysan ee aagan ku nool wax ka bedesha bilicda magaalada wax ka bedesha marka halkii intii la hayay dhaqaalaha hadii guryaha 30 kaas la gelin lahaa waxaa laga yaabaa bilicda maanta ay leeyihiin inayna yeesheen marka dadaalkaas la sameeyay xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in iyaga oo kaashanaya ganacsatada deegaanka ay 100 guri oo kale u dhisi doonaan danyarta magaalada Jigjiga si mashruucani oo faa'iido badan u leh danyarta loo ballaariyo xukuumadahan anagu waxaan rabnaa in 100 guri oo kale oo dawladda iyo ganacsatada iyo kuba joogta aan ka kaashanay in aan dadka danyarta aagan ku nool aan ugu sii darno 100 guri oo kale ayaan xukuumadahan ku daraynaa taasoo isleena wax walba ka bedelaysa nolosha dadka guryaha hadda la dhisay waxay dadku noosheeyeen qaarkood qaar 2 qol baa loo dhisay qaar 3 qol baa loo dhisay inay dhaxantii iyo daadkii iyo rafaadkii haysanaya ka gelayaan
قريبنا هذي ربنا يكرسنا يا نورك سوسارنا يا قديم بريو بروح بدن ونعسين إن شاء الله هدي الله يدا بريها كلامك هذا بدن نعسين وقال إن أُجيء دونا بدأ مشكاس دمنتي يو نسيت بلا بلا يو لما يسترك وين أُجيء دونا سيبونا مجال العاصمة ونوع كنا برنامج كان إلا قد برنامج سي صعودة والدولة وعبوضته يا شعب اسكا كاشران وإلا إيو قبل الله إيو دموية غلور دادي إيو دادك الدنيا ارتاها يا مساكين تاميال وربوحي لوقا بكارو تبارت دولة إلا موجيو باهيدو انتما كبال انتا كمانان قولي هدي لديسو باهيدا تالي يا مساكين تما بحروكا ما قبل كارتو لكن إن دذال كاس لموجيو دقنا أي نون نقطو وحا قميهم سيدوا إنا دقنا نون نقطو قف قصري دستي وأكتيسي أتاد بول كتيرا أي تيران باتيرا guriyaha waxa lagu dhistay guriyaha 600 kun baa lagu dhistay gurigiiba ruux dhaale marka qofkaasi tabcan uu iska bixin kara 10 kun iyo 20 kun qofkaasi oo ishan isaga ka duuday isaga ubadkiisa kasoo toosaya guriyaha dhalaalaya waaweyn kuwa agtiisa guriyaha buulka ku jira ee ubadka ku haystana waxa uu qabanaya diinteena ina faraysa dibilkeena ina faraya anagu culimada diinka iyo dhanyartan ka shaqeysa barnaamijkan afuri walaal يعني نحريستو بشهر رمضان تونا النقطة ما بلاها كنا وين نصنع حريستو قبل كسيد العتوب بهنيه بشهر رمضان الله فرنا يو أيه هوين وبهنيه مثلا هنا برامج هذا بلارين العقد بدن شعب كنا يجليان إن واحد نجا مغنا وياه عن سمينه أو عن دت كي كبر على وجهنا أو عن رشيد دت كي نسوق عندنا شاء والجد هذا تونا ودنا سنتين أدي الله حنقول مغنا نقيا ولا برلمان كا فدرال كا يا هذه كقريب قاتي يا رنتم سوق كل كهرباء فيك كنا لها لقالها نقولي إيو لم يرتي حير ديجان هبين بعد مسويته ديزاين كمسمي تلعب بحيث تقولها مرة والبلها وحنو عاين سمعين وحاسن نقول ترى وبهانت هاي شغالي نقبتي آدية أيام مرت وما نقيا ذاتك ما أنت قريها الله لسنا إني قريها دري إيشان إني إلى شدان إني كور هيان أيام لو بعين هاي ما سبب فرياش اللجوء رجناي دنيار تجريهن اللورد سي وحسدوا كلك هلاي أفيان كا جلها برلمان كجمهورية الديمقراطية فدرال كيتوبيا. زاري كتكت ورات بفيت يبيتو تشنو نيتا أيتن ينوارو تشنو نيتا أيتن ججيكا كتما تكيا فدرالية ديمقراطية ريبابليك يسبو كايش مكربيت نا تتري تقوامات بقارا بمهون maanta dhowr bilood ka hor markii aan aragnay xaaladda guryaha xaaladda muwaadiniinta magaalada jigjiga golaha wakiilada shacabka ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka ethiopia iyo xubnihii kale ee baahwadaagta ku ahaa waxa aan ku dadaalay sidii aan u bedeli lahayn nolosha dadka annagu u eegayna xaaladda bini'aadanimo iyada oo aan la eegin mas-uuliyiinta deegaanka annagu waa golaha wakiilada shacabka ayaa dareemayna farxad weyn waxaana si weyn maanta ugu faraxsannahay in aan farxadiina idinla wadaago dhammaanteen haddii ay tahay bariga waqooyiga koonfurta iyo galbeedka waxaan nahay dad ku sugan xaalado kala duwan waxaan wada qaybsannaa farxadda murugta iyo barwaaqada sidaas daraadeed maanta waxaan soo gaarnay xaaladan wada jirka ah waxaana mahadnaq weyn u jeedinayaa shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida doorka muhiimka ah ee ay ku lahaayeen waxaana sii wadaynaa horumarkeena iyo xoojinta nabadda aan haysano waxaana si wada jir ah isku weydiinaynaa caqabadaha inala soo dirsa iyo sidii aan ku xallin lahayn waxaan sii wadaynaa geediga horumarka bilowga ah ee aan wadno oo aan ku guuleysanayno himiladeena horumarineed ee aan ku gaarino isbeddel waara dowladda sharafta aan salaamayna kor Allah ka dhigo in nimadeeda loo dhisay 300 ba loo dhisay markii hore jingida yar baan deganin oo gaaban دايما كان الحمد لله رب العالمين لله وما هذلا وانو دعينا استعقل بينو قلقين الله كرة كدقو إنما هذا الله رسي أوباهن الله كرة كدقو ماشو ويفي عند هذه يد وانو قشوعي دي إله حمد قوية انت إله كسب يسنة مصطفية حكومة طبعا وانو مهلا قيا يا وي حتى كرة كدقو انت ده عند سن لحس يا عنجر يعني ها ده عند سن لحس يا عنجر ومال روبك تودو ايو حتى عدد هذا جتو سامان ولح فديه ترى بيني مالن تما أنت وقع كل جيب نورسي راشين كي بنسي ونوش الرحاي ده الحمد لله إلى استغنى قير كي أكسر رسي وحنا الله يا مرا عدد كي جريها لورسي وحنا ما هذا نقيا عيد كسته
oo qacan ka geysatay waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa dawladda dhexe qacanta ka geysatay iyo madaxweyne Mustafa waxa kale oo u mahadnaqayaa qabaleega ka tirsan Neesero Hulati oo isna garab taagna aad iyo aad baan idin salaamayaa farxadayda waxaan ku qiyaasay ma garanayo waxa weeyaan ma jirto cid dawladda la soo martay oo inta ay dawladdaasi qabatay qabatay ma jirto waxa weeyaan aad bay xukuumadani dadka danyarta ugu fiirsanaysa waxaan marka mid kale oranayaa dadka guriyaha la siiyay guriyaha idinka leh waa antidiini ilaashada maalintu madaxweynu aqalkayga dumiyay iyo maanta way aad iyo aad baa u kala sharaf badan tahay maalintu madaxweynu aqalkayga dumiyay saas uu dhacay maantana aqal wanaagsan oo fiican baan ku jiraa dawladda madaxweynaha mudanayaasha madaxooda jiro boqorkii jira ee jooga allaha ka dhigo anagu isa allaha jabiyo caafimaadka allaha siiyo aniga maanta farxadaydu aad iyo aad iyo aad baa u wanaagsan tahay lama soo koobi karo maalintii aqalkaygu uu dhacayay maantana aqal muraadaa la ii dhisay mustafa mar baan ku mahadiyaa dawladda dhexaan ku mahadiyaa federaalkan kuma ilaaha waaxidka ee weyn baan ku mahadiyaa